wanaagsan habeenimo wanaagsan runtii nashaadka iyo farxadda ka muuqata hoolkan iyo dadka fadhiya waxay ka tarjumaysaa say raalli uga yihiin meesha ay joogaan dhammaan wasiirada saaxiibadaya iyo xildhibaanada qaybaha kale ee bulshada oo ugu horreeyaan bahda waxbarashada si gaar ah waxaan rabaa inaan horta caawa inaan idiin ciwado ayaan rabaa waqtigii dheeraa inaan soo koobo kow horta waxaan rabaa inaan kelmaddii ku saabsan simad waxaa laga yidhi wax badan marka institutionkaasu aada iyo aada iyo horta muhiim noogu ahaa dalka soomaaliyana yacnii muuqaalkiisa meel kasta dhallinyarada kaasoo horbaxaysa ahu oo institutioniska dalka iyo dibadda iyo meel kasta wax soo saar aad iyo aad u weyn ayay runtii sameeyeen waxayna ka tarjumaysaa hoggaankiisa oo runtii lagu tilmaamay u hagarbaxay inay soo saaraan marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa laysna la qiray oo marag laga wada noqday simad mu-asasaday dhiseen say sheegeen maysan dhisin qof maysan dhisin waxba maysan dhisin institution ay dhiseen waana wax la dhexlaayo sida muuqata waana wax ummadda soomaaliyeed aysan aada u aqoonin institution iska dhisaan oo qofka yacnii bacdigiis waa institution wax sii jira dadka intaa la-egna soo saartay waa idiin hambalyaynaynaa simad waxaanu hambalyaynaynaa madaxdii soo hoggaamisay iyaguna dabcan bay leeyihiin madaxweynaha jamhuuriyadda ee u horeeya ee saaxiibkay cabdiraxmaan odawa ayaa number two ah munaasabadda caawa iyo sagootinta safiirka ayaa number three caawa aan sagootinayno institution saas ayaa la yidhaahdaa marka waxaan rabaa inaan idhaahdo safiirka saaxiibkan daahir xasan waxaa lagu sheegay inta lagu sheegay sida uu saaxiibo badan yahay oo uu dad badan yahay ayaa qofka laga dareemaa waxay tilmaamaysaa yacnii isaga dadnimadiisa soo jiidashada dadka uu leeyahay iyo ummadda uu isku wado ayaa qofkaas tilmaanto oo define garaysa marka runtii waxaan isleeyahay America iyo meesha loo diray waa meel culus waa dalkii adduunyada ugu weynaa dowladda adduunyada ugu weyneed muhiimadda ay leedahay iyo ninka loo diray ayaa munaasabad ka dhexaysa waxaan isleeyahay markii qalcadaha waa taqaanaan markii dagaalka lagu jiro qalcadu waa meesha ugu adag oo runtii cadow kaasoo horjeeda si aad furasho u samaysid qalcaduhu waxaa loo diraa big guns-ka hubka kuugu dambeeya kuugu culus ayaa loo diraa marka diblomaasiyaddu waa saas oo kaleeto qofka kuugu culus ayaa meelaha ugu culus runtii loo diraa waana isoo proof gareeyo simad iyo wax soo saarkeeda isoo proof gareeyey isku soo caddeeyey marka waxaan rajaynaynaa futuuxaad inuu america ka dhici doono iyo washington diblomaasiyiin badanaa tegey weli maanan maqlin xiriirka america iyo soomaaliya oo hagaagsan maanan maqlin soomaaliya ayaana u baahan america marka waddamada dhanna waa wada baahan yihiin waad ogtihiin oo waddankaas waxaa la yidhahda loobiga waa taqaanan america marka laga sheekeeyo dal walba loobiga ugu xoogga badan leh ayuu dejiyaa kongreeska maraykanka suud interestigiisa uga fushado meeshaas dalalkii ku guuleysta america inay furtaan oo dhex galaan oo danahooda ka dhex helaan dalalkaasu waana dhibkiisana wadamada marka qaarkiisu dhibkooda looga badbaadaa oo adi lagugu soo wajahayo faa'iidiisana waa lagu soo jalbistaaho marka daahir waxaan u malaynaa he fits the bill wax la yidhaahdo
إنه ميرشاز دوحينا يو نحن رجينا إنه قلعة داس أمريكا اللي يرادو نوفوري دونو عاوة هذا الكو آدو بدنا مناسبة دو آدو قرحونات داد ودا وجهاء رقية دومر له إيا يسوق يمد وعين كتر جميسا سفير كي كتر جميسا سفير وكسغوتينينا كوليسا يعن كلان هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بشار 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 شركة إزغارسين تسومتل وسوكر ديسي أذيقة كافية بلاس كاسو أدكي لكرتيد نص دولار إلا إيا كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دبعشان جي بي أو أي لسعوتو تضباطن دقيقو إيا كونتون فرين قرالي كشوبة هال دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقلي أفرتن دقيقو إيا كونتون فرين قرالي سيدو كلا ما عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقل إيا سديتن دقيقو إيا بقل فرين قرالي كشوبة شان دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيا بر أو أي لسعوتو لح بقلو دقيقو إيا لو بقلو فرين قرالي ده sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo.